gee furay dagaalku ma dhisbo kaliigi doobyaha talada ka duuda daraja ma hele daraja ma hele daraja ma hele السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي ألف سلوى هذا برنامج كاره وأين كويجي تونو حفلة بلارن وسهر سريع لوس وعاصمي ولقو قبطي مقالة لين شوبين قبل كوستريود لين برتماها كونفريد وطن كسويدا لدن أي واحد سوق من قبيه حسبك وطني لانتي سوطن كسويدا وحنا كسوق قيبك لقدوميها حسبك وطني وطن كسويدا محمد عبد الله كاهن يسراكيل سرسري او كاترسان حسبك وطني الدالكان سويدان حفلدن ايا وحال لغو دورتاي قدوميها قبلك استريودلان محمد اسماعيل عابي شيني او دردرقلينتا ايو حولها حسبك كبلاب دونا مقالة لين شوبين ايو قدهان بقبلك استريودلان حسبك وطني ايا بلارين ايا سياسادة ارمها ديبيدة قارها وطمد اسكندناف ينك حسبك وطني وحو كالين في الفرعون كقادان ايا اسكو حركة ايو اسي سودوين تبلوشادة كلاقان وطمد اسكندنافيان كقارهان وطن كايسويدان وكو كالير دوغي حنفتي كسوحر داي دورشادي دالكا كالعضي دانكا كالي حفلدان وحا كسو قيب غالي بلوشادة قيبه هيدا كالدوين وضياشا وحقارات كهوين كا ايا دالين يرادا ايا بديبا دادكا كنول وطن كايسويدان كارهان قبلك اوستريوت لان اي وطن كاسي حفلتنا وغرينتي بوحا كهدلي قدوميه حسبك وطني وطنك السويدان محمد عبد الله كاهن وحنا كمي ذا هذا الذي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا سومالي لان هنولاتو سومالي لان هنولاتو كرو قادة سومالي لان هنولاتو سومالي هنولاتو أمين وحان مركة كوبات هل كانوا قم هذا علينا يا دوينها رير لنشوبين قبل كان أستر يوتلان سيدة شرف تلا كرامة دو كتير ترنتي هل كان ماتن لوغو سو لويي آدي آد باوم هاتنتهين كلن كان مانتان لو إذن كلا صوغ ابن هل كان وحو دارنا كلن بلادن oo guddida halkan ee magaalada Linshoobin ay u bishay sidii aanu halkan uga eelaamin lahayn guddida xisbiga wadani ee gobolkan khaasatan magaalada Linshoobin waxaynu marka koobaad aan doonayay inaan guddo galo guddidaas oo aan doonayay inaan hamaamulkeeda aan idin kor maro kadibna wixii kale aan soo dhanayno ama dardaaran ha noqoto ama guwaabo ha noqoto waynu soo dhaafayna ama base waynu guddo galeyna waxaan doonayaa marka koobaad halkan aan idin ka eelaamiyo guddida Linshoobin oo markii ay shireen ama base gobolkan hoos ay iyagu u kulmeen loo gartay in محمد اسماعيل شينو وذا قران ايسان ونقضو قدومية حسبقة وطني قبل كان أستريوتلان آد بانوغو هم بليين ايا وحا قدومية كحيقين لو قرتي حسبقة وطني قبل كان وهادو موليد حسين داهر او وذا قران ايسان وحا حق هيها قبل كان حسبقة وطني ساقنا لو دورتي تام علي حوش oo wada garanaysan waxa fayeenka xisbiga wadani ee gobolkan la isku raacay inuu noqdo Jaamac Nuur oo inoo hoggaaminayay kulankan oo wada garanaysan waxa la isla gartay oo loo gartay ama loo magacaabay inay noqoto xogayaha dhaqaalaha ee gobolkan ee Xaliima Sugaal oo wada garanaysan waxa loo gartay oo la isla fahmay inuu noqdo xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta Hawd Abubakar Haaruun oo wada garanaysan markii waxa garabka dhalinyarada
la isla gartay markii la kulmay in uu ahaado gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolkano Cabdiraxmaan Cali Xaashi oo aad wada garanaysaan garabka haweenka gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa oo gadaal ayaynu ka soo magacaabi doonaa balse waxaan doonayaa marka koowaad gudidaas inaynu ducayno in Ilaahay xilka ku asturo hawl culus ayaa nimankaas ka horeysa waxaan leeyahay Allah idin ku asturo aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna waana ugu hambalyeynayna waxaan doonayaa inaan marka koowaad haddaad tihiin dadweynaha gobolkan oo Australia ama magaalada Linshobin marka koowaad wax walba waxbay ka horeeyaan in haddii inagu aynu nahay reer Soomaaliland khaasatan waddanka Sweden ooduhu sidee u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa baa la yiri in mar kasta inagu aynu noqono dad midaysan oo ka shaqeeya wadajirka iyo midnimada qarankeena Soomaaliland wax weeye hadii aynaan calanka saddexda midab leh hadii aynaan kor u qaadin waxa weeyaan inaguna ama ha noqoto reer ha noqoto ama xisbi kale ha noqoto waxa aynu sameyn kareynaa ma jirto wax walbana hoos ayay u dhacayaan xisbiga wadani wuxuu taagan yahay mar walba oo mar walba ka shaqeeya oo mar walba cod sare iyo cod hooseba oo umada reer Soomaaliland uga baaqa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliland siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa wax badan baa laga hadlay Soomaadu waxa jiraada hadal nin badiyeyna ma wada oran nin yareeyeyna kama wada tagin kulay odayadii iga horeeyay ayaa hadalkii dhameeyay balse hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan in aynu inagu haddaynu nahay ummada reer Soomaaliland ama aynu waddanka gudihiisa joogno ama aynu dabadiisa joogno minbari to galbeed in aynu inagu noqono dad gacmaha haysta oo wada jirkooda ka shaqeeya qof uu caroon karaa reer way caroon karaan qof uu iska tagi karaa balse mar walba in aynu niyadda ku hayno oo aynu mar walba ogsoonaano in aynu inagu ishurannahay qaranka Soomaaliland iyo ciidda dhulkeenna aynu wada leenahay waxaan maqlayay oo aanan rabin runtii inaan ka hadlo laakiin se aanan dhaafi karaynin jananka guud ee ciidamada Soomaaliland Nuux oo dad iyagu reer Soomaaliland yidhi iska taga waxaan leeyahay jananka intii la oran lahaa waa lagu yiri balse waxaan anigu ku darayaa in aad adigu hawshaadii gabtay waxa maanta Soomaaliland ka dhacaya ama ha noqoto xuduudaha la soo xidhi waayay ama ha noqoto ciidamada tagay ama ha noqoto ciidamada shaqadoodii ka soo bixi waayay intaasuba waa gudasha la'aanta xilkii adiga lagu doortay waxay isugu soo ururaysaa in adigu maanta aad tahay nin xilkiisii gudan kari waayay taalkaasaan ku dhaafayaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo in madaxweyne Muuse Biixi isagu uu yahay ninkii qarankan u dhaartay Soomaalidu waxay tiraahdaa madax meel la salaaxo ka sareysa ma jirto wax kasta oo qaranka ka dhacaya wax kasta oo maanta ka jira qarankeena ninka isagu ka mas'uulka tahayna in uu xal u keeno tahayna in uu isagu wax ka qabto waa madaxweyne Muuse Biixi waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa falaari gilgilasho kaagama hadho madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay wax Alla waxa maanta waddankii ka jira ama ha noqoto adeega aasaaska madaniga oo aanu dalku haysan ama ha noqoto colaadaha jira ama ha noqoto askarta caroonaysa ama hata jabhadaha samaysmaya waxaas oo dhan isku soo xooriyo ninka mas'uuliyadeedu ay dhakada ka saaran tahay sidii uu habayn lahaa reerna ma aha xisbi mucaaridana ma aha waa tii adiga aad u dhaartay ee mas'uuliyadii adigu aad u dhaartay weeyaan adaana laga sugayaa xilkeeda in aad keento shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay dadku waxa uu shacab ku noqdaa ama qaran ku noqdaa waxa weeyaan marka uu isu tanaasulo ee kiisa carooda ama kiisa xaraaqa ama kiisa khaldanba intuu ka tabatago uu isagu u sheego runta waxa la yidhi walaalka laba jeer u hiili hadduu khaldan yahayna u hiili haddii laga khaldan yahayna ka dabatago u hiili waxaan leeyahay waxaad tihiin maanta kuwii isu hiilin lahaa walaalkiina carooda ka daba tegi lahaa walaalkiina lagu khaldamayna u hiilin lahaa
waxa kale oo doonayaa in aan halkan laba kelmadood idhaahdo dhalinyarada reer Soomaaliland ama ha joogan gudee ama ha joogan dabade war qarankan Soomaaliland kuwa maanta la doonayo in ay hoggaamiyaan ma aha odayaasha 80 jirka ama aha dadka la rabo inay maanta hoggaamiyaan oo ay awrka waxa la yiraahdaa hoggaankiisa aanad qabsan oo aad qof kale u dhiibto waa la luma kuwa la doonayo maanta inay hasha maandee qabsadaan hoggaankeeda waa dhalinyarada ama ha noqdaan dibadda ama ha noqdaan gudaha waxaan leeyahay farbaa idinku godan haddaad tihiin dhalinyarada reer Soomaaliland kuwa la doonayo maanta in codkoodu la maqlo inay cod gaaban iyo cod sare iyo cod hooseba ay ugu sheegaan ama ha noqoto dawladda maanta joogtay xukuumadda kulmiye ama ha noqoto xisbiyada mucaaridka ama ha noqoto reeraha beelaha ama ha noqoto nimanka cumaamada sita ee ilaahada waxaanu hay salaadinta intaba kuwa la doonayo in ay iyagu miiska soo fadhiisiyaan oo si cilmiyeysan wax ugu sheegaan oo iyagoo markasta gacmaha haysta runta u sheegaan waa dhalinyarada waxay noognahay dunida dhaqdhaqaaqyada ee caalamka soo maray taariikhda haddii dib u raacdaan ama ha noqoto tii masaarida ama ha noqoto tii jaynaha ama ha noqoto kuwii ka sii horeeyay Mesopotamia jaynaha ha noqoto waxay ahaayeen dhalinyaradu waxaan leeyahay haddii dhalinyarada tihiin halka farba idinku godan waxa loo baahan yahay inaad idinku liid garaysaan oo aad idinku noqotaan kuwii qarankan maanta qof walba runta u sheegi lahaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan la dardaarmo dhammaan guddidan cusub waxaan leeyahay hawl cusub ayaa maanta garabka saarateen marka koowaad Allaah idinku asturo marka labaadna waxaan doonayaa in aad muujisaan de waxay Soomaalidu tahay nin xil qaaday eed qaadiye inaad yeelataan samirkeeda iyo xilkasnimadeeda iyo orodkeeda iyo dadaalkeeda waxaa la doonayaa inagu xisbi mucaarid baynu nahay dee waxaanu naga soo horjeedaa ama aynu doonayna inu babac dhigno xisbigii kulmiye oo aynu ognahay oo tii dowladda iyo tii shicibkaba isku darsaday marka waxa kaliya aynu nimankaas dee ugu bareeri karnaa waxa weeyaan in aynu shilimaadkeena isku darino oo aynu contributionka ama qaaraanka xisbiga aynu midayno oo aynu ku dadaalo waxaan idinku boorinayaa waxa kaliya ee aynu qarankeena ku badbaadin karayna waxa weeye maanta xisbi ahaan sidii aynu inagu aynu nimanka aynu arkayna dawadankiisii kala fufur uga bedeli lahayn taasina waxay ku iman kartaa oo kaliya waxa weeyaan inagoo maankeena iyo maalkeena iyo muruqeena intaba midayna ayuun baynu taa ku keeni karaynaa ama hiilkaasu inaga imanaya waxaan markaa leeyahay guddida cusub dee xilkaana waa laydinka baahan yahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad iyo aad waxaan mar labaad u salaamayaa shacabka reer Liinshoobin ee iyagu shaqooyinkoodii iyo reerahoodii iyo howlahoodiiba maanta annaga awgayo halkan u yimi oo dhulka u dhigay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin marti sharaf tii kale ee ka soo qayb gashay xafladdaasina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii inamo aad u iskugu xidhan ku xidhan waddankii siyaasadda dalka la socda dadweynaha aad ma garanaysay connection-kooga iyo isku warhayntoodu aad u fiican yihiin guddida Liinshoobin aad baan u aamanayaa waxaan kaloon halkan aan fariin uga dirayaa xukuumadda uu maanta hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi waxaan u dirayaa fariin ah in uu dalku maanta marayo halkii ugu khatarsanayd 28 kaas sano ee Soomaaliland jirtay maanta maalin looga cabsi badan yahay ma jirto madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in uu dalka hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan xisbiga wadanina waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo in ay dalka ayna ku eegin ninkan maanta talada dalka haya ee ay wixii la qaban karaan ay la qabtaan aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحن السلام يا مرتي شرفتا قيمة له قاية له نوتمي حسبك يا وطني صفر كدار نوصو قلي بانين سلام يا سود وادا وحنكو سود وين يا مغرانا نتكن هاي لين شو بن اسودين وحنكو السلام يا ليل قيتك كسو قيب قلي كلهم قيمة له isugu yimi galabta iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa inta aan ka gudbo waxaanu ka dhargsanahay ayaa jira dalkii hooyo waxa ka socda waynu ka dhargsanahay laakiin oday dilala oo kiish sita
oo doonaya madax walaalkii inuu ku soo rido kiishkaas oo uu sidii odaygii reer miyiga ahaa safri jiray haragga qaadan jiray odhan jiray tuuladan tegaya odhanaya nin somalilandara oo jarana oo ka carooday maamul xumada dhiiggiisa soo qaadaya kaas waxaan leeyahay isla yaab odaygaasu odayga madax dhaqadeedka ah ee halkaa jooga ceergaabo ee aan nabad somalilan u sidin kaana isla yaaba xaafadooda kusoo noqon odhan lahaa hadalka fogeyn maayo aada baan idinku hambalyeynayaa golahan sharafta leh aadna waan idinku soo dhaweynayaa odayaashiina sharafta leh inku soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin marka ugu horeysa kulley saaxiibkayga wuxuu yidhaha abkood magacayga waxaa la yidhaha maxamuud cabdillaahi calmi laakiin dadku waxay yaqaanaa abkood runtii kaasaa iska dheereeya meel walba iska tegay aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan galabteeda kala soo qayb galo anigii saaxiibadayba madashan shirkanaa qabateen ee xusbiga ee laantan australiasland especially magaalada linshoobing waa runtii waxa weeyaan wax kale la odhan maayo anigu ku yara noqnoqon waayo hadallada la sheegsheegay ee meesha jira waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu dadku u baahan yahay inaynu u midowno marba meel bay taagan tahay waxaan maanta odhan lahaa runtii halkan aa fadhidaanku waxaa laga yaabaa in dadkiina magaalada degani qeyb waliba ay kasoo qeyb gashay ama aan idhaahda reer waliba kasoo qeyb galay inkastoo xisbiyadeena qaar imika lagu hanto in xisbiyadu ay dabada ku hayaan reero waxaynu u sameynay xisbiyada loo sameeyey waqtigii ugu horreeyey wuxuu ahaa principalka xisbiyada loo sameeyey wuxuu ahaa in lagaga baxo wacyadii yaallay markaa oo dadku ay wax badan iskaga bedelaan hadday noqoto isaaxiibaysi ama guruubaysi hadday noqoto deegaan iyo hadday noqoto wax walba in dadku ay xisbiyada ku abtirsadaan ayuu runtii ahaa hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey 10 sano ugu dambeeyey xisbiyadu ay u bateen oo runtii carabku u batay in mid walba reer lagu shaambadeeyo ama dad lagu shaambadeeyo maanta waxaan anugu odhan lahaa runtii magaaladiinan waxaa u baahan tihiin xisbiyadiina kii aa istiraahdaan runtii malaakaasa dalkana wax ka qaban karaya waxaana u dhow inaa u midoodaan oo u qabsataan in aad idinku dantiina reer linshoobin haan u midoodaano aada jaaliyada samaysataanoo si aa uga baxdaan dhibaatooyinka jira inay leedihiin in kale runtii warumahay laakiin waridinku waayo in duuraan wadanka joogo kulley waxa weyaan waxyaalihii aan ka bartay ee aan isleehay malaa wax badan baa kaaga biniixay waxaa ka mida jaaliyadaha jaaliyadda waxa weyaan idinkaa ku noolaanaya laakiin waxa weyaan dadkan aynu ku noolaanayna aynu ku abtirinayna waxba iyaga u tarimayso laakiin dadkiina reer linshoobing ee halkan degan ayaa maa caruur isugu yimaada ama iskuul ku furta ama dhaagis ku furta ama iskaga warhaya ama caruurihiinu waqtiyada iskuulka ka baxaan ugu sameeya wax markaa in wacyigelin badan aa ku heshaanba halkaa laga yaabaa taas intaasaan idin leeyahay idinka linshoobinghaan tan kale ee xusbigana waxaan leeyahay waa loo baahan yahay xusbigii waxaa loo baahan yahay marba marxalad baa la taagan yahay ina aa fahantaan oo aynu fahanno kulligeen wada fahanno halka aynu maanta taagannahay dalkeena 30 sano 29 sannadood kadib halkaynu taagannahay maxaa inoo kordhay maxaa inoo soo baxay waxaa inoo soo kordhay guryo dhaadheer inaman dhisteen waxaa inoo soo kordhay lacag badan inaman iska qaateen oo maal dhigteen waxaa inoo soo kordhay mujtamaceenni aynu aragno inu dulyimi mujtamaceenni oo 180 aanay waxba hanna beerka dhulku hayaan baktiyayaan waxaa inoo soo kordhay iskuulladeennii oo la furay oo wada iskuul iyo jaamacad noqday oo qofkii haystay mooyaane qofkii kale yaraan waxba haysanaan waxba haysan waxyaalaha loo baahan yahay inaynu u midowno oo ka hadashaan waa mujtamaceenni waxa weeyaan marka la eego economic wise marka la eego social wise marka la eego mujtamaceenni wuxuu ku jiraa innagu halkanaynu joognaa inagu markaynu dheringnaabaadna isku qeelnaa innagu waxa weyaan gurigiina jalaatadan waynu buuxdaa caruurtiina iskuul bay noo dhigtaan maasha allah wa alxamdulilah laakiin kuwii xaggaa joogay waxaa loo baahan yahay innaga inaga sugayaan inaynu caawinno caawimada wax weyn hadalkuna xataa waa caawimo marka waxaan leeyahay jaaliyadiinnii iyo maxaan ku dhaha xusbiyadiinniiba markaa eegtaan xusbiga aa istiraahdaan malaa wuxuu u yara dhow yahay xagga meeshii wax laga qaban karayay buu ka qabanayaa inaad taageertaan aad iyo aadna waan idinku mahadcelinayaa dadkiina halka imee maanta soo taageeray xusbigan iyo guddigan cusub ee la dhisayo annaguna aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay
anuguu in badan baan runtii wadanka soo joogay maanta waxaad moodaa inaan ku soo yaro noqday halkii wanaagsaneyd ee dadku wax u qaban lahayd oo ah inaa isugu timaadaan idinku cid kale ahayn halka aad isleedihiin waxba ka qaban karaysaan waxaynu maanta maraynaa 89 sannood kabacdi waxaynu maraynaa in berigii ingiriiskii 40-60 waxa ahayd 28-ka maqsheen ingiriiskiiba waqtigaanu sameeyey berigii ay soo dhawaateen oo calanka qaadanin ilaa mayn lahayn baarlamaan mayna lahayn berigii hore 30 baa la tirin jiray isaga ninkii barasaabka ahaa meesha joog jiray fadhi jiray iyo dee goboladii kale degmooyinkii kale labeen kale joogay markii ay soo dhawaadeen calankeeniba waxaan leenoo sameeyey dhowr 28-ka aynu maanta ku fadhinna baarlamaan ku fadhinna 82 sannood kabacdina markaynu calan qaadanay oo calankeedina la soo noqonayba 82-83 waqtiga la sameeyey ayaynu maanta bedeli karnaa inagoo dhowr milyan gaadhnay oo qof markaana waxaabaynu ahayn bar 500 kama yeelan badnayn dadka waqooyiga joogaa marka la isku daro marka waxa loo baahan yahay inaynu sidaa u fikirno oo fikirkeenu uu ka kaco halkan uu taagan yahay uu ka yar horeeyo oonu sare u yara guuro waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaynu gacmaha is qabsanno waxaa loo baahan yahay waxyaalaha noocaas oo kale inaan u midoobaan walaalwadaan waxaan maanta leeyahay aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyaradan iyo ragii dumarba soo abaabulay xafladtan guddigiina xusbiga ka samayseen xusbiga laftiinu inuu ka xumaado maaha waxaa loo baahan yahay xusbiga inaad dabada haysaan xusbigii guddiga doorateen inaad ku ilaalisaan inaad idinku isku ilaalisaan in guddoomiyaha guud ee dalka kula xisaabtantaan wadanka Sweden maxaa keenay maxaa inoo soo kordhay in halka wacyigiina halka ka wadaan xusbiyada kale iyo wixii dowladda ay imaaday dowladda caayimay inuu habaarimen laakiin waxaanu leenahay waxa wanaagsan kusoo noqda jidka wanaagsan kusoo noqda waxaanu markaa anigu aan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga aniga siyaasadii gudaha iga noqonaysa dibadda waxaad la ciidanku eega waxa weeye dadka jajimka bixin karaya waa idinka waa magaaladiina idinka magaaladiina waxa idindana in aad idinku isku xirnaataan waxa noqotaan xusbigii markaa wax xun idin wadana raacdaan bismillaahir rahmaanir rahiim oon salaamaya dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay maanta inuu xusbigii jamhuuriga haya wadane uu ka qabsado gobolkan Liishoobin ku doorto guddi cusub anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliland mar walba waxaan u mahadnaqayaa dadkan ka soo qayb galay ee haweenku badan yahay ee safarka dheer soo galay gudoomiyaha xisbiga oo wadani maxamed kaahin aad baan ugu mahadnaqayaa si aad la socotaan cabdilaahi waxaan sunayaa cabdilaahi jaaliyad awood leh oo sanadka qaadatay jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbaha ayaa ka jirta Liishoobin oo heer Soomaaliland dhan u dhayihiin oo xukuumadda Muuse Biixi ka qurux badan dhisitaankeeda oo xukuumaddii Maxamed Xamiis Siraay ka qurux badan dhisitaankeeda oo saami qaybsigii heer Soomaaliland u dhamaayeen ay u dhayihiin baa jirta waa inaad la shaqaysaan guddida cusub ee gobolkan laga doortay ee wadani waxaan farayaa shacabka reer Soomaaliland cidii mabda'a Soomaaliland ee cad mabda'a kulmi wadani ku raacday ee mabda'u mideeyay inay taageeraan oo midlaamka bixiyaan oo gudoomiyaha cusub la shaqeeyaan waxaan leeyahay hoggaaminta waa dhib badanta samirka badi waa lagu caayid waa lagu aflagaadeen samirka badi dadkana isku wada meel wada jeedi taanan kuwa dardaarmaya waxa inaga dhexeeya oo Soomaaliland oo jaaliyadu inoo matashee jaaliyadana aynu ka wada shaqaysano taqareyasha wadani waxaan leeyahay juhdigaad geliseen jaaliyada juhdigaad hore u geliseen halkii ka sii wada baan leeyahay ayagana intaa markan ka tago arrimaha taagan uu ka mid yahay Colonel Caare iyo odaygii maanta dhawaa hadlay laba kelmadood baan ka dhahayaa war gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan farayaa inuu arrinta hadduu Muuse dhammayn kari waayey inuu isagu galo oo u dhammeeyo oo Soomaaliland wax ka wani ma jirtee uu caare ku qanciyo inuu qoriga dhigo madaxweynahana waxaan ka codsanayaa sidii gudoomiyuhu sheegeen inuu cafis u fadhiyo caarena uu dalkiisa ku soo noqdo Soomaaliland cadow badan bay leedahay wixii khaldana la saxo wanaagga lagu saxo
xisbigana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaad moodaa wixii horta aan dhihi lahaaba ninkana iga qanqaniinay, laakiin waan isku dayayaa bal wixii aan ku dari karo wixii uu yidhi. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Liinshoobin xafladan samaynta xisbiga wadani ee laantiisa Liinshoobin kasoo qayb galay iyo guddigooda xisbiga wadani ee reer Liinshoobin. Aad iyo aad baan idin tahdeenaynaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa wax farax weyn bay ii tahay meeshan eriyadan aad degan tihiin ama gobolkan aad degan tihiin iyo deriskiisuba, waxa weeye meeshii nolosheyda Sweden ay ka bilaabatay waqti hore oo dhowr iyo soddon sano laga joogo. Intan oo reer Somalilandara oo halkan isugu timi farax weyn bay ii tahay. Marka waxaa arkaa in dad badan oo reer Somalilandar ahay ay degan yihiin waddankan. Dhowr qodob ayaan doonayaa anigu inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye oo uu Maxamuud Abukoor wax ka yidhi, horta waa marka ugu horeysa xisbiyada waxaynu u samaysanay in aynu kaga baxno heerkii aynu hore u taagneyn ee qabiiliga ahaa, oo aynan qabiilo hadda wax ku maamuline ideology aynu wax isku maamulo. Siyaas ayaynu xisbiyada u samaysanay. Laakiin waxaad moodaa weli in mentalitygeenu uu taagan yahay meesha qabiilka uun. Marka waxa fiican qabiil waynu soo aragnay, waynu ku soo dhaqannay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waynu u jeednaa, wuxuu asal iyo raad leeyahay waynu u jeednaa. Waxa fiican intii dadka isku daniba inay dantooda wada qabsadaan. Waxaa kaloo aan idin leeyahay, maadaamaad meel eriya wada degan tihiin, maadaamaad magaalo wada degan tihiin, in horta aad noqotaan dad isku xidhan oo aan reer isu keenine dani isu keentay kana wada yimi waddan la yidhaahdo Somaliland, inaad halkaas ka duushaan, inaad iska yareysaan fenomen kasoo baxay haddii la yidhaahdo WhatsApp, reer kastaaba uu leeyahay, qof kastaaba uu leeyahay WhatsApp uu kula xidhiidho adduunka daafihiisa. WhatsApp-ku waa wax uun dadka sii kala fogeeya. Markaad aragto waxa lagaga hadlayo, dhegaysato waxa lagaga hadlayo, dee shucuur baa lagu gelinayaa. Laakiin waa wax aan jirin sal iyo raadtana lahayn. Marka waxa fiican dadku inay reality-gooda qofka ku dhow ee la degan ayaa ka inaadeerkii ee adduunka kale geeskiisa joogto uga roon. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad intii isku daniba ay dantooda raacato, intii isku daniba magaalowada deganiba ay waxa ay iyagu dantoodu tahay ay wada oofsadaan. Waxaan kaloo idin dhihi lahaa, kuma dheeraanaya hadalka, waxaan kaloo idin dhihi lahaa xisbiyada sidaan horeba u sheegay waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabaailka iyo qabyaaladda. Waddankeenni waynu wadaleyna waa waddankii Somaliland la yidhaahdo, kalowyacda jooga iyo ka geeska kale ee bariga jooga waa waddan aynu wadaleynahay, wuuna inaga wada dhexeeyaa. Khayraadkiisu wuu inaga dhexeeyaa, dhibtiisu way inaga dhexaysaa, difaaciisu wuu inaga dhexeeyaa. Wax kasta oo waddankaas khuseeya waynu wada leenahay. Marka waxa fiican xisbiga aynu dooneyno, waxaan doonay marka waddankeena inuu horumaro oo sida waddankan aynu joogno iyo waddamadan kale uu horugu maro, maxaynu samaynaynaa marka? Haddaynu weligeen ku dheganaano reer hebel baan oo reer hebel baanu taageerinaya, waxba inooma soconayaan. Ama xisbi hebel baa ka madaxa, hebelna isku reer baanu nahay, haddaad ku taageerto dee waxba inooma soconayaan, horena marna ma gaadhayno. Sida dadku intiisa badan ogyahay,
dad badan oo hadda wadankii ka yimid way jiraan. Anigu bishii hore 27-keedii baan rageysi ka soo tegey, bil iyo dheeraad bil baan joogay. Wadanku saro dhisan de waad arkaysaa, dad baamuster oo baamuster samaysa waad arkaysaa, laakiin wixii social systemkii dhammaa iyo dowladnimadii iyo structurekii horumar lagu gaadhi lahaa igalama muuqan meesha. Marka waxa fiican qofku inuu hadda dadkeena reer Soomaaliland ee meelahan jooga ee lacagta iyo hadalkaba ku taageera xisbiyada, dee in ay doortaan wax dalka u fiican ee aanay dooran wax reer u fiican ama shaqsi u fiican, ee xisbi dalka hogaamin kara oo horumar gaarsiin kara in ay doortaan. Marka inaad ka qayb qaataan contributionka si oo aad hawlihiina kulankan oo kaleo maanta dhacay oo kale niman wax duubaya halkan jooga, dee bilaash iskama imaane, meel dheer bay ka yimaadeen. Marka si aanay idinku dhib idinku noqon inaad dhaqaale urursataan oo qof kasta oo madleemaba laga qaado amount, waad mahadsan tihiin. Dhammaan reer Liishoobin baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Liishoobin iyo guddidiisa sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wefda reer Stockholm iyo guddoomiyaha Sweden Maxamed Cabdillaahi. Waxaan kaloo salaamayaa reer Vestros, iyagana aad baan idin salaamayaa. Horta Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland waa mid dhowr jeer baa yacnii dee laga hadlay, aniguna wixii aragtideeda ama aqoontidan ka hadlaya insha allah bismillaahi kariim. Waxa weeye Soomaaliland dee waynu wada nahnay Soomaaliland. Haddaynu Soomaaliland nahnayna qof kastoo reer Soomaaliland uu ka xun yahay waxyaabaha ka jira Soomaaliland maanta, si nuuga dheergsan nahnayba. Waxaan kaloo halkan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogtaba, hadda waxa ka taaga wadankeena waynu ognahnay. Dhalinyarada waliba ayaan faraya iyo wax halaala wixii mitan da'deedo kale, anigu imika 40 jir imika yara geliya. Marka wax halaala wixii 40 ka yar waxaan faraya, please and please inaad ka xumaataan arrimaha noocaas oo kale, oo idaan didiyeelin, oo idinku hogaamisaan dadkeena iyo dalkeena. Aad wacyigelin hadday tahay, wax kasta oo telefoon la iskula hadlaya hadday tahay, inaydaan ka yeelin arrimaha ka socda Soomaaliland. Oon raali way hadday Soomaaliland u danaynayaan, wallahi inaan madaxweynu saa u dhaqmayn. Madaxweynaha naftirkiisa wuxuu arkaa dadku inay kiiska ii buuxun ay tahay sheekadu. Aqli baan jirin, maskax baan jirin, dimuqraadinimaan jirin, islaamnimaan jirin. Odayaashii iyo islaamiyaashii 50 sano baan gurigooda ku jiray, baa guryihii baa laga wada saaray oo ku berwerinayeen iyagoo urarka wadaale la duwaxay. Dadkii oo dhan maxaabiis xabsigii ku wada jiraan. Dhalinyaradeeni dhammaan wax noo soo barta. Muhiimadda kaliya laga hadlayaa waxay tahay uun war maanta guddi baa la doortay, madaxdii baa joogta wadani ee Sweden iyo guddoomiyihii Sweden ee wadani. Maxamed, inaynu soo dhaweyno guddiga cusub ee la doortay iyo sidii ay wax u qaban lahaayeen kaliya oo aynu ka hadalno iyo oo aynu taageerno oo midleemkoodii iyo wixii iyo dhammaan intii taageersan iyo intii aan taageersanayn, ila waxaan isku nimay halkan dad fara badan oo cid walba leh Soomaalilandara, in laga hadlo kaliya uun bay ahayd. Hadda waxaan anigu aan u kacay uun intaa inaan idhaahdo, waana u hambalyeynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay Shiina iyo guddigiisana aad baan ugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaad mancaaradka ku tayna talana lamadaba taagnaada hadeed jeer walamaydha war waxaa qabiyo waxaa qabo taada leegtaa adigu meeshu xumeeya adigu aanan saxya leenaada qofka dawa laga faa'iidaystaa. Maaha in tal carooto inaad qori qaato qori baan qaadanayaa iyo waxaan baasamayn caqli maaha. Xusbiga wadani wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliland oo dhan, midnimadeeda iyo kalsoonideeda iyo isku haynteeda iyo horumarkeeda. Taana waxaa lagu gaari karaa qudhaata markaad ka caqli badato qofka kaasoo horjeeda. Ninka kaasoo horjeeda haddaad tiisa ku dhaqanto aadna la mid baata ama aad ka hooseysaaba, waa isaga ku hogaaminaya. Waa inaad keentaa caqli adigu aad kaga batay isaga. Caqligaasina wuxuu ku imanayaa wada tashi, is-afgarad, wanaag, caqli iyo cilmi buu ku imanayaa. Laakiin xasaasiyad iyo caadifad iyo seefleboodnimo iyo cado waxba kuma yimaadaan. Waynu ognay 30 sano Soomaaliland imika marata ku jirtaa. Maalin kasta qaar baa cadhaysta, weli ma aragtay na cadhaystaayo ama budsitaa ma qoraysta madax noqdo ma aragtay weli ma dhacdo mana dhacso. Qofku waa inuu caqli keenaa qofka kaasoo horjeeda caqliba isticmaalaya. Sideebaad caqligaa caqli ka fiican u keenaysaa? Waana tiraahdaa waana wax kasto caqli baa lagu daweeyaa cilmi. Haddaan labadaa midna haynin tacari qori baad seetaa labadaas soo haray. Anigu waxaan leeyahay dadkeena wadani taageersan waa inaan caqligeena iyo cilmigeena iyo xoolahena isticmaalnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore hortay dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
in wax dhamaantii marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan sharaftiya karaamada leh aad baan idin salaamayaa taageera xisbiga wadani haddaad tihiin iyo haddii yihiin jaaliyadda iyo reer Soomaaliland in dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan quruxda badan leh aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa in waa marka hore waa marka labaad in haddii aan u gudagalo in arrimaha waddankeenii ka taagan horta weyn wada aragnaa arrimaha waddanka taagan wada aragnaa waa adima waa arrimo cad oo aan isqarin karin weeyaan arrimaha waddanka ka taagan waana waxaa dadka iyo dalkuba ka cabanayo wax la iska indha tiri karana maaha laakiin waxaan intaa idinku darayaa maanta inagu haddii nahay reer Soomaaliland ama aynu ahaano xisbiga wadani ama aynu ahaano ucid ama aynu ahaano kulmiye maanta inaga ta inala gudboon haddaynu nahay dhammaan reer Soomaaliland waxa weeyaan midnimo dhammaantiin inaynu midowno oo meel uga soo wada jeesano badbaadada qarankeenna dalkeenna iyo dadkeenna ayaa inaga waajibina saarana haddaynu nahay reer Soomaaliland oo dhan haddaynu kala xisbiyanahay iyo haddaynu kala deegaanahay wax si walbaba inaynu meel uga soo wada jeesano dadkeenna iyo dalkeenna iyo badbaadada qarankeennii qarankii Soomaaliland maanta badbaado u baahan yahay badbaadadaas oo ah sidii loogu soo ridi lahaa waddadii saxda ahayd ee xisbigu waddanku lahaa oo 28-kii sano intii u dambeysay ee xukuumadii kulmiye ee kala kaanka ahaa ay waddanka soo mareen ayaa waxay ka baydheen jidkii inoo yaalay dastuurkaynu lahayn sharcigii iyo shuruucdii aynu lahayn ayay ka baydheen xisbiga kulmiye haddaba waxa weeye sidebeen ugu soo celin karnaa waddadii waddanku lahaa iyo sidebeen u dhalili karaa haddaba inagoon inaguna sharciyi ka tallaabsan ilaa haddii kale iyaga la mid noqonaynaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Soomaaliland haddaad tahay waddani iyo haddaad tahay ucidba kulli haddaad kulmiyeeti kulmiye mucaarid maysidee yacnii sifooyinkaynu inaguna uga hor imanayno madaxweynaha hadday tahay meel madax meel ka tirsan taata ma jiree madaxweynaha waad ka hor iman kartaa fikir ka duwan waad aaminsanaan kartaa dadku waa xor dalku waa xor taa hal ogaado in marka laakiin sifooyin baa jira sharciyo looga hor iman karo inaguna taa inagu ixtiraamayna waynu dhalili karaa wax kasta waynu ka hor iman karaa wax kasta waynu didi karaa waxba yeeli karnaa laakiin midnimada dalkeenna iyo dadkeenna ha la ilaaliyo xukuumadda kulmiye waxay ku caan baxday kala qaybinta iyo kala dirida dadkii dalka joogay inagu haddii qurba joognahay bartan baynu ku wanaagsannahay wax kasta ku haysanaa dadka maanta ay soo eegayaan ugu buuqa badan waa innaga marka innaga waxaa laynaga rabaa inuu si wanaagsan u hagno kuwii waddankii dhulkii naga dambeeyey inaynu inaguna qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo qaylo iyaguna ku sii abuurnan ula tagnana looma baahna waxaana marka umaynaan tarine siduun bay noqotay marka waxaa laynaga rabaa midnimo inagoo waddaniya inagoo ucida inagoo kulmiya in la midaysnaado wixii xun la yska qabto wixii wanaagsanna la qaato si fiican loo soo dhaweyseen kulan waan soo koobayaa waqtiga kooban saddex horey baan odhanayaa mid waa eray waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan wada ognahay dad badan inay jeelasha ku jiraan oo muddo ku jireen oo cadaalad darro lagu xukumay wixii lagu xuneyn lahaayeen Soomaaliya taageereen iyo caalim bay qaateen waxaan ognahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa yaantii dhaweyto waxay sameeyeen inay la kulmeen wafdi ka socda Soomaaliya ay kula kulmeen xajka waxa weeye waxaan dadka cadaalad darrada ku xidhan ee lagu xiray waxa weeye meel baa tagteen meel baa taageerteen in loo celiyo xurriyadooda sabbiixii waa madaxweynihiin waan aqoonsanay mana diidanin laakiin musabbiixii hadduu ilmaadeeradii jabuuti uga yeedho oo shirkadaha sibirka iyo meel kasta siiyo waxa weeye ka aqbali mayn waa shacabka doortay shacabka wuxuu diiday imka gurigiisa loogu galay hadduu qalad sameeyo waxa weeye Soomaaliland way naga wada dhaxaysaa yaan kolba intu niimaado imoodin isagu leeyahay oo xafiis kasta inaadeerkii geyn oo inaadeerkii ka shaqayn dadna aanay tahriibin maalin kasta caruur baa tahriibta oo liibiya tagta marka waxaan ugu baaqaynaa cadaalad haddii la waayo wax shaqaynaya ma jiraan caara cadaalad daru ka tegey shalay qaar kala tegey hayla toosiyay inuuga in cadaalad daru ka cabanayay wasiir baa laga dhigo waa loo yeeray sababta maanta caara looga warwareegayo saas kale loogu sameyn waayo waa maxay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Ostariyoodland maxamed ismaaciil aabi shiine waxaana uu yiri bismillaahi raxmaani raxiim waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaha xisbiga wadani ee Sweden iyo dhammaan marti sharafta badan ee nooga timi ee gobollada ka mid ah gobolka Sweden
waxaan kala aan si aad ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen furitaanka xafiiska qaybta Australia-Atlant. Inta ka soo kow waxaan wada ogsoonahay dhammaantiin baynu nahay dad ummadda u wada shaqeynaya oo qarankan u wada taagan oo ah raba in ay waddankan iyo sidii ay waddankeena wax uga qaban lahaayeen oo waddankeena xaaladda uu taagan yahay iyo meeshuu marayo sidii looga hadli lahaa ficilan iyo waliba caqliyanba iyo sidii loo waliba loo odhan lahaa in wax laga bedelo siyaabaha iyo sistamka waddanka ku socdo. Saan wada ogsoonahay dhammaanteenba maanta waa la socotaan waddankii wuxuu maraya meel dixaaradii ay kala guur tahay. Waxaan kaloo aan aad iyo aad halkan uga cambaaranayaa hadalkii dhiilada lahaa uu ku hadlay taliyihii dhammaa ee ahaa waliba taliyaha dhan ee ciidanka qaranka, ninkii dhammaa ee madaxweynaha halkii waa hadumaanta madaxweyne wax noqdo, waa ninkii geli lahaa booska waddanka. Waa aad baan uga xumahay. Marka waxaan aad iyo aad u cambaarnaa hadalladii dhiilada lahaa ee kasoo yeedhay iyo sida ay waddanku maanta xaaladiisu u murugsan tahay, ee aanay cidna dan ka lahayn, cidna aanay marnaba u aabe yeelahayn sistemka ay ku wadaan oo waxba igama gelin ah oo aan cidna shaqaynahayn oo aanay cidna rabin oo noqday cid kooto ugu xidhan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada iyo xisbiga waddanaba uu u taagan yahay mar walba sidii uu wax ugu bedeli lahaa, uu noqon lahaa kii dalka iyo dadkaba isku wadi lahaa, uu noqon lahaa kii dadkan iyo bedeli lahaa sistemkan maanta loo kala qaybsan yahay, dadku kala qaybsan yahaan fikriyan caqliyan iyo loo kala qaybqaybiyey jilib jilib iyo reerab loo kala qaybiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay sida uu maanta madaxweyne dhammaa ee qaranka uga aaminsan yahay ee ilaa hadda aan uga hadal waxa jira ee waxa waddankii haysta ee xaaladda waddanku marayo dalku wad sudi yahay, qofna aan maantaba madaxweyne qaranka aan marnaba ka hadal. Waana aad iyo aad uga xumahay. Taasna waxaa kala soo raacda waddanku maanta sistemku uu ku jiro dee waddan uu maanta weligii yaalahi marna muu soo marin, marna maanta waddanku xaaladu maray, marna maanta weligii muu soo maray ilaa intii waddanka la aasaasay. Marka waxaan leeyahay dee madaxweyne adaa waddankan madaxweynaha, adaa dadkan u madaxweynaha, adaa dalkan cidna uma maqnaa, adigii dhammaayo dalka hogaaminaya, haddii ay noqoto hogaankaagu saa u noqdo, maxaa aad filaysaa wixii ficilka dambe ku xigi doona? Aadna waan uga xumahay. Waxaan kala soo dhamaynayaa dhammaan marti sharafka qiimaha leh aan lay ku soo dhawaada dhammaantii baad baasintiin. Waan idoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haliyay deganba duruufaha shacbiga la dabaalan karee. Barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gebagabayneynaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalla dhagax tuur, waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.